رئيس الوزراء كحجين كدلك مهدي محمد قوليت غدر وكغيب قليه حفلات لقصو دبين اي متلاد دي قبل كبنادر اي ميل مريان قلها شعب كبارلمان كفضرال كاها سوماليا ايا وحا وكاها اللي ان بارلمان كو يهي شرع دياشا وقص الرياء دلك اساقونا وقوب باقي ان لكالاق قبين رئيس الوزراء كحجين كدلك ايا وحا وشاقين بارلمان كو يهي عدة اوود دلك كعانتا كوها اسا اسلامركا ان آن لوغا باهنين ان وحيابها بين ابوركا ee marin hawaabinta aysan qaadinin isagoona sheegay in guud ahaanba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dadka keenay ay iyagu yihiin sidaas si la mid ahna ugu hambalyeeyay shaqada adag ee ay hayaan maadaama uu sheegay in umada Soomaaliyeed ay wada sugeeyaan isla markaana ay ugu shaqeeyaan si daacad ah waxaan ugu hambalyeeyay baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka in ay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeen habeenadii dhawaa sidii uu shaqeeyay way noogeen markii magribkii ruuxaan وسيمانيين إلا هبين كبير شغيني شقوين بايدين يال بارلمان باتين دستور كاسر لغو شروع دلك وقصر ريا هاي أدى الدولة نيوضة وقصر ريسان وايدنك ها أقبلنا إلا إذن إذا سدح سنمر كاتيرتان كالتاقة طوان إن مصير كدلك هم تلان طوان إن شرعي الدجيات هم نقضان طوان إن سياسة دلك هم قامية بدك سوما دولة نيوضة صومالية بارلمان أو إذن كوي idinka awooda aad nasiisay baan ku shaqeynaa idinka awooda aad siisay baan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ku shaqeeyaa idinka awooda aad nasiisay baan ra'iisul wasaarahaan ku shaqeeyaa awooda aad nasiisay baan xukuumadda ku shaqeysaa mar walba in aan la xisaabtantaan u yeedhaan se wax u qabateen halkay wax marinaysan tiraahdaana idinkaas kale ilaa baarlamaan la soo doortay uu idin bedelo dawladnimada dalka iyo calanka Soomaaliya iyo qaranimadeena baarlamaan oo saldhigiisu waa idinka hadalka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli lagu gudu jiro toddobaadka xurriyadda isla markaana uu ka qayb galay munaasabadan lagu soo dhaweeyay matalada gobolka Banaadir loona fadhiyo maqaamka magaalada Muqdisho Cumar Yuusuf Maxamed Raadiyaha iyo TV ga City Muqdisho